السلام الله عليكم ورحمة وبركاته والكم والدنيا تونفوت كلا سعوتان وركا عالم كي يسومالي دا كسو دوادا وركن وانكويق دونو حال ديه ودن بي ديغان دا ودن كي تو بي دقال دو يكسو دا garahan waxaan halkan si gaar ah ugu soo qaadan doonaa arinta TPLF iyo maalmihii ugu dambeeyay dagaalada ay dadku sheegayaan ama warbaahinta qaar kood sheegayaan in ay dagaal kooxda TPLF la gashay dawladda dibna ay u soo noqotay iyagoo waliba qaar kood ay sheegayaan wali inaan la loodin karin awooda TPLF ee dhinaca ciidamada qodobadaas ayaan soo qaadan doonaa 15ka December 2020 iyo kooda ku soo dhawaada muqalkana asxaabtiina la sii wadaaga dhinaca Facebook naga soo biro follow naga soo dhaw waan idin ka mahadcelinayna sida aan nolo joogtaan iyo asxaabta sharafta iyo karaamada leena la joogta dhanka YouTube ka sidaas ilaamida in insha Allah dhinaca website kana waxaad ka damay wararka naga waad kala socon doontaan website ka dunya24.com isagana sidaas ilaamida dagaalka uqooyiga wadanka Ethiopia ka socda muddo ayuu soo taagna marba marka ka dambaysana waji ayuu yelanay waxa maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay arrimaha la xiriira dib u noqoshada TPLF deegaanadoodii dib ugu laabteen iyo dagaalka oo culays weyn ka soo food saaray soona wajahay waxa ay sidoo kale tah kooxda TPLF sheegaysay in istaraatiijiyad dagaal u baxday dawladda federaalka Ethiopia ayaa iyadu dhankeeda sheeganaysay inay ku jabisay kooxda TPLF dagaaladaasi oo jabkii ay gaarsiiyeen darteed ay TPLF uga carartay halkaasii kooxda TPLF waxa ay marar kala duwan wixii xilligaasi ka dambeeyay ka hadlayeen warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyaga oo sheeganayay in ayna ka noqonin dagaalka dadkooda deegaanadoodana niyadda u dejinaya sheeganayayna mar walba in ay dagaalkan iyagu ku guuleysteen cadaw ay ka guuleysteen aysan dib ugu noqon doon laakiin waxaa jiray mar walba warar kale oo ka bedela kuwaasi oo sheegayay inta badanna dadka qaarkood ay lahaayeen waa xaqiiqada jirta warbaahinta maxalliga ah iyo tan dibadda qaarkeedna ay tabinaysay oo ahayd in TPLF ay jabtay oo dagaalka ay ku jabtay waana mid ah ilaa iyo hadda loo badan yahay dagaalka dawladda federaalka Ethiopia ciidamadeedu maalmihii la soo dhaafay waxa ay wadeen talaabooyin kala duwan iyo goobaha kala duwana ay qabsadeen iyo tuulooyinka ku hareeraysan oo ay doonayeen in ay sifeeyaan si deegaanadaasi ay u noqdaan kuwo nabadgelyo la isku halayn karo xaaladda guud ahaan ee deegaankana looga dhigo mid nabadgelyo oo si guud dhammaan deegaanka oo dhan uga dhigaysa in nabadgelyo uu yahay dawladuna ay gacanta ku wada hayso sidaasi oo jirta ayay magaalooyinka qaar kood kooxda TPLF culay soo saareen kadib markii ay qaar kood ku dhex godoomeen gudaha deegaanada amxarada iyo sidoo kale to deegaanka oromad iyaga laftooda culays weyn ayaa soo food saaray weyna is khiyaameen sababtuna waxa ay tahay talagalkii ay ku talagaleen in ay mar kale to wajiga dagaalka isbedeladii la doonayo in lagu sameeyo qaybo kamida waa iskaga dhunteen oo ma aysan sidii ay u qorsheeyeen u qabanin waana mid keentay in ciidamo fara badan oo doonaya inay deegaanadoodii ku laabtaan isagana baxaana goobaha dagaalka ay isugu farasaareen ciidamada dawladda magaalooyin kala duwan oo aaga Kombolcha iyo sidoo kale to Gashana sidaasi la mid ah Lalepela magaalooyinkaasi kulkii culayska arkeen ciidamo yar oo kooban oo laga tagay oo loogu talagalay inay halkaasi dadka shacabkaasi ilaaliyaan oona waqtigaasi dagaal loogu talagalin waa isaga baxeen oo way u baneeyeen kooxda TPLF sidaasna TPLF dib ayay ugu soo gashay laakiin wararka qaar waxay sheegeen TPLF ma ayna sii joogin dhinaca deegaanadooda ayay uga sii gudbeen oo maba ayna ku istaagin gudahaan goobahaasi hore ayay u dhaafeen dad badan waxay sheegayaan xilligan awooda dagaalka ee kooxda TPLF ay gali karto aad ayuu u kooban yahay sababtuna waxa ay tahay xaaladaha xilligan jira ayaan u saamaxaynin in ay dagaal sii galaan
hogamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael waxa uu isagu sheegayaa in ay dagaalka sii wadi doonaan waana ninka kaliya ah ee mar walba warbaahinta ka hadlay isagoo dhiirigelinaya qaybaha kala duwan ee bulshada dadka Tigray dhalinyarada waxa uu ugu yeerayaa in ay dagaalka galaan oo ay si xoog ah uga qayb qaataan dagaalka waxa uu sheegay in naftooda ay u huraan dadka shacabka ee deegaanada Tigray waxa uu sidoo kale uu ugu baaqay dhammaan dhalinyarada in ay muhiim tahay in ay dadkooda difaacaan dagaalkana ay markan soo galaan isaga oo ciidamada inta badan muddooyinka u dambeeyay dagaalamay ay ahaayeen dhalinyaradii ugu dambeysay ee deegaanadaasi taasi oo keentay in uu dagaalkaasi uu noqdo mid dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay tigreegu ay dhahayn dagaalkan waa lagu jabiyay waa la shugay been baan loo sheegay aw ay guulahaad sheegaysan aw ay dhisabaan gaareyna iyo wararkii lamida midaasiyada iyagoo iska fogeynaya ay inta badan qaybta militaryga iyo sidoo kale to qaybaha kale to dhinaca siyaasaduba warbaahinta ka hadlayeen shacabkana niyada loo dajinay gudahaan waxa ka socda deegaanada Tigrayga abaabul aad u xoog badan oo niyad ahaan loo abaabulayo dadka shacabka deegaanada Tigrayga iyo sidoo kale to ciidan ahaan iyo dhaqaalaba oo ina isku tashadaan dagaalkana ay mar kale to ku jiraan guliba waxa ugu badan xilligan ay ka tashanayaan waxay tahay wadooyinkii iyo qaabkii hadii xitaa deegaankooda looga daba yimaado ay awoodu sii socoto laga taagroonaado ay sameyn lahaayeen dhammaan waxyaabahaasi oo dhan waa qorshayaal ay diyaarsadeen oo kooxda TPLF ay ku talagashan tahay sidii ay mar walba ciidamada dawladda ay isaga celin lahayd laakiin lama garanayo sida ay noqon doonto xaaladu iyo waliba waxa ka iman doona midna ma aha wax la og yahay xilligan xaaliga dowladaha reer galbeedka oo markii horeeto ee dhinaca TPLF u wada janjeeray kana soo horjeeday dowladda federaalka muddooyinkan dambe isbeddelo waaweyn ayaa jira kadib markii ay guuldarrooyinka kooxda TPLF la kulantay sidaas la mid ah iyaga ayaa ku eedeeyay dowladaha reer galbeedka in ay taageeraan oo waxay dhihiin waana la taageeraa taasi oo ay sheegeen oo taageerada dowladahaasi oo ay qarinayeen muddo badan hay'adaha caalamka golaha amaanka iyo jamciyada qurumaha ka dhaxaysa iyo sidoo kale dowladaha kale ee ururada ku wada jiraan dhamaantood ay ka qarinayeen ayay hadda iyagu si cad u sheegeen taasi oo loo arko fashil ay ku sameeyeen dadkii iyaga garab siinayay oo taageeray oo dowladda Mareykanku ay ugu horeysay dowladda Mareykanku way beenisay wararka la xiriira in TPLF ay taageero u fidiso ee TPLF ay sheegatay waxa kale oo dawladda Mareykanku ay ku eedeysay TPLF muddooyinkan dambana ku eedeynaysay in dhibaatooyin kala duwan iyo tacadiyo ay ka geysteen deegaanka Amxaarada muddadii ay halkaasii joogeen dagaaladuna ay ka socdeen kooxda TPLF ma aysan wax naxariis iyo arxan haba yaraatay u gelin waqtigii ay halkaasii ku sugnayeen waana mid keentay xilligan in iyaga la cambaareeyo oo la eedeeyo dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda iyo maalmihii ugu dambeeyay dhacdooyinka kooban ee dhacay waxa ay muujinayaan in dagaalku labada dhinacba ay isku ilka beeleen oo uu soo fududaanayo marba marka ka dambeysa aadna moodo in awoodda dawladdu ay maalinba maalinta ka dambeysa soo baxayso taasi waxay guul xilligan u tahay ra'iisul wasaare Abi Ahmed waa hadii uu ka nabad galo axmaaro iyo sidoo kale qoomiyadda isagu ka soo jeedo ee oromada oo dhammaantooda la aaminsan yahay in ay mar walba caqabadaha ugu waaweyn ee ra'iisul wasaaraha haystay ay iyaga ahaayeen laakiin xilligan wax badan oo arrimahaasi ay ka qaban karaan ama ka bedeli karaan haba yaraatee ma jirto sida ay dad badan oo arrimaha siyaasadda indhe-indheeya ay sheegayaan ra'iisul wasaare Abi Ahmed xilligan waxa uu ku talagashan yahay qorshe kaleeto oo siyaasadeed oo guud ahaan deegaanka iyo waliba geeska wada saameyn doona gudaha wadankiisa oo ka bilaabi doono kaasi oo marar kala duwan xisbiga BB uu ku ololiyay inay saameyn doonaan waxa uuna ka bilaabi doonaa in deegaanada gudaha wadanka Ethiopia laga sameeyo kulamo dadweyne shirar qaran oo dib loogu dhisayo quluubta iyo waliba wadaniyada dadka Ethiopia tan iyo kulanti dambe waa dunida idin la nabadgeliyo.